Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena diblomaasi waynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 115aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dagaalka ciidamada fara badan oo ruush ayaa la sheegay in lagu daadgureynayo gobolka koonfurta dalka Ukraine ku yaalla Kherson kaas oo ah gobol ay gabi ahaantiisba ciidamada ruushka ay gacanta ku hayaan la taliye u leeyahay madaxweynaha dalka Ukraaniyiintu ayaa waxa uu sheegay in culays badan laga dareemayo ciidamada halka Ruushka ku soo daadgureynayo waxayna Ukraaniyiintu sheegeen ilaa ay hadda inaana garanayn qorshaha Moscow ay damacsan tahay ciidamada halka ugu soo daadgureyso dawladda Ruushka ayaa iyadu sheegay inay qorshe kale ka fulinayso gudaha dalka Ukraine markii laga reebo inay qabsato gobollada ku yaalla dalkaas ciidamada Ukraaniyiinta ayaa la sheegay inay soo abaabulayaan sida ay dib ugu qabsan lahaayeen gobolka Kherson oo koonfurta Ukraine ku yaal maalmihii la soo dhaafay ayay ku guuleysteen inay burburiyaan sida la sheegay buundaalka ku taalay ciidamada Ruushka saadkoodu soo mari jiray haatan waxay istuseen inay taa ka faa'iideysan karaan duulaanka gobolka ku ekeen karaan sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku gudoomiyaha gobolka Kiev ee caasimadda dalkaas ku taala waxa uu sheegay in gobolka maanta ay ku soo dhaceen madaafiic ka imanaya ciidamada Ruushka waxaase uu ka gaabsaday ilaa iyo hadda inuu sheego wax khasaaraha oo duqeynta ka dhalatay duqa magaalada kadeeda Mikhailov Alexander Sarikichna waxa uu sheegay in maalinimadii maanta ahayd mar labaad magaaladiisa laga maqlay qaraxa aad u weyn aanuna sheegi karin ilaa iyo hadda qaraxaas meel uu ka yimi iyo wax khasaaraha uu geystay waxa uu intaa kula wadaagay dadka fariin uu soo dhigay telegramka diblomaasiyadda dawladda Mareykanka waxa sheegtay inay dalka Ruushka u gudbisay codsi maxaabiis kale beddelasho ah ay ku doonayso inay Ruushka kaga beddelato maxaabiista Mareykanka ee labada ay ku xiran gudaha dalka Ruushka maxaabiis Ruushiyaan oo ku jira gacanta Mareykanka inkastoo dawladda Mareykanku ilaa iyo hadda aanay sheegin magacyada maxaabiista Ruushka ay gacanta ku hayso balse waxa uu sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku inuu arrintan kala hadlayo kuna cadaadinayo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waxaana ognahay dawladda Ruushku inay gacanta ku hayso laba qof oo u dhashay dalka Mareykanka kuwaas oo kala ah Brittany Griner oo ahayd xiddigad ciyaarta kubadda kolayga iyo nin kale oo Mareykan oo sirdoon oo laguna magacaabo Bill Whelan waxaanu sidaa wadayaal dib u gelinaa barnaamijna ka samaynaynaa maxaabiista Ruushka oo dawladda Mareykanku gacanta ay ku hayso iyo inay u dhigmaan maxaabiista Mareykanka ah xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay inuu burburay gabi ahaanba dhaqaalihii dalka Ruushka cunaqabateen inay wax weyn u geysteen inkastoo uu sheegay dowladda Ruushku inay weli ku adkaysanayso dhaqaale iyo siyaasad ahaanba in Ruushku weli yahay mid awood leh golaha amaanka qaramada midoobe waxay ku kala kaceen fadhi ay ku doonayeen in adduunka loogu fasaxo qamadiyada ka kala imanaya dalalka Ruushka iyo Ukraine dowladaha reer galbeedka ayaa danaynaya in la fasaxo qamadiga Ukraaniyiinta oo keliya balse dowladda Ruushku waxay doonaysay in qamadigeedana la fasaxo maadaama isaguba uu cunto yahay loona baahan yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulaasi Akar waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay meeshii lagu xareyn lahaa in ka badan 25 milyan oo tan oo qamadiga Ukraaniyiinta ah maalmaha soo socdana dowladda Turkigu ay sugeyso inay halkaas soo gaaraan maraakiibtii ugu horreysay ee qamadiga waday dhaqaalaha weli waxaa dhiman 120 gaaska ka socda beebka waqooyi ee Nord Stream 1 dhibaatada tabar la'aantaana Yurub waa mid isa sii taraysa welwel aad u badanna ku haysa dowladaha midooda Yurub dowladda Ruushkuna waxay sheegtay dhibaatadu inay intaa ka sii badanayso maadaama ay jiraan matooro badan oo u baahan in la cilad bixiyo waxaana laga yaabaa dhowaantan inay 112 kale ka jaraan dowladda Ingiriisku waxay sheegtay xilli qaboobaadkan in waqooyiga dalkaas qaybo ka mid a koronto la'aani ka dhici doonto taasna ay sabab u tahay gaaskii Ruushka oo ka yaraada Yurub dowladda Ingiriiska ayaa iyadu sheegtay inaanay si toosa gaas uga iibsan dalka Ruushka balse waa mid dadkeedii uga digaysay inay koronto la'aan dhici doonto maadaama gaaska la waayay gaaska ayaa daawadayaal waxa loo kala gataa qaabo badan dowladina waa mid qandaraas toosa kula jirta dowladda soo saarta gaaska halka dowlado kalena gaaskaas uu gacantooda ku dambeeyo isagoo ka imanaya dowlado kale oo iyagu ka soo gatay dalkii sameynayay waxaana inoo muuqata dowladda Ingiriisku inay gaas badan oo Ruush ah dalkeeda ku haysan jirtay kaas oo ay ka hesho dowladaha midooda Yurub dhibaatada gaas la'aanta ana ay Yurubiyaanka iyo reer galbeedka wada gaartay meel kasto ay degan yihiin
أفريقيا أقل كريمينال كان لوجا الرمية ذلك الروس كوحة وشاقي واحد مودا يوروبيان كونه يفهمين كونه برا روجين أهمية أوليها جبل ككريني جراد وها جبل كتر سندلك الروس كا بس أنا سودين لو داعين كدي مركي جمعات اللي صورها في دولة ديار لتوانيا أي جبي أهم بك قاعد عنقابتين تي هوري وجوس ركت جبل كاس ترى يا واحد نوانا يصدقني رسمي دولة ده ميدو جيرو بدريان ما دام أي كلام بدأ عضو يوروبيانا oo gobolka dhexmara godobka maanta ra'iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban oo ah saaxiib dhow madaxweynaha Ruushku leeyahay ahna qofka kaliya uu ku leeyahay midowga Yurub iyo gaashaanburta NATO waxa uu sheegay in gabi ahaanba cunqabateenii kala duwanaa ee reer galbeed ku saarayeen Ruushku ay noqdeen kuwo shaqeyn waayay hadalkana uu ra'iisul wasaaruhu sheegay toddobaadkii hore balse maantana uu ku soo celiyay waxa uu mar labaad ugu yeeray dowladaha reer galbeedka ah inay gabi ahaanba joojiyaan cunqabateenaha iyo colaadinta ay colaadinayaan dalka Ruushka kuna soo noqdaan miiska wada hadalka waxa uu xusuusiyay Yurub in aanay ahayn qaarad hodana marka laga reebo dalka Ruushka aanan haysan gaas dhuxul qamadi iyo wax kale oo ku filan waxa uu sheegay qaarada Yurub inta ay kaga nool yihiin dalalka midowga Yurub inaan waxba oolayn ayna u baahan yihiin tabarta ay ka helaan dalka Ruushka loogana baahan yahay inaan isku kicin tabadal kaadan ay ku abuuraan saaxiibtinimo dheeraad ah si wanaagsan ula gacaasadaan isagoo waliba cadeeyay dawladda Ruushku inaan ahayn tan daandaasiga wada aan hore loo maqal dawlad Ruusha inay cunqabateen iska saartay dawlad kale oo adduunka ka tirsan hadalkan ayaa waxa uu yahay mid loo garaabo maxaa yeelay inta uu sheegay ra'iisul wasaaraha Viktor Orban dhamaantood waa wax jira balse dawladaha Yurubiyaanka oo ka tirsan yahay iyo NATO oo la hadlay maalintii labaad waxba ku qaadan doonaan hadalkiisa daawada yalinta waxaan ku soo gabagabeynaynaa xogeyn ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 115aad ee tan iyo markii Ruushka howlgalka ka bilaabay dalka dabcan wixii ku soo kordhay waxaad kula socon doontaan xogeyn soo socda fadlan muuqaalka share gareeya like gareeya kuna xirnaada kanaalka Mahadsanidin